bertahan, wah bertahan, wah bertahan, wah bertahan, bertahan beruah segar nih. Assalamu alaykum guys ku soo dhawaada 10 deni taxana aan ugu bartay hadaan isoo gudbino 10keenii maanta waxa uu hadlayna afar cunno oo aad ugu marmi kartid hadii aad tahay qof oo anemia qabo ama qof dhigiisa oo yar yahay ama qof dhig yari qabo hadaa tahay waxaad ugu marmi kartaa afarta cunno ay soo wadno ma tahay qof dhig yari ka cawanayo ma tahay qof oo age kiisa ay weyn tahay 65 years old ka weyn ma tahay qof uur leh pregnant ah oo ka cawanayo inay dhig yari dartiis u dhali weeso ma tahay qof qaba cudurada oo chronicga oo gaarka ah sida sokorta ama dhiigkarka ama wadna xanuunka hadii aad tahay inta aan sheegnay fadlan waxa ka codsanaya inaad muuqaalkan soo saxdo ila daawatid cunada koowaad yaanyo sabalsaanta yaanyo sabalsaanta waa major waxa ugu muhiimsan ee ugu weyn ee qofka bini'aadamka dhiigisa recovery ku sameeyo yaanyo sabalsaanta waa waxa kaliya ee ka kooban waxyaabaha materialka oo dhiig bini'aadamka recovery dib u soo celinaya hadii aad isticmaashid yaanyo sabalsaan farabadan waxaad u baahanaysaa inaad dhiig iska shubtid cudur farabadan ku imaanayo marka yaanyo sabalsaanta waa waxyaabaha kaliya oo qofka bini'aadamka oo dhiigisa recovery ku sameyn kara yaanyo sabalsaanta waxaa laga sameyn karaa cabitaan ahaan loo isticmaali karaa inaad shiidid cabitaanka dhigtid oo aad baraf iyo sokor ku darsid aad cabi kartaa hadii aad saas sameysid aad tahay qof dhiig yari dartiisa ka cabanayo yaanyo sabalsaanta waa rich source of blood waa wax kaliya looga maarmi karo qofka inuu jirkiisa dhiig soo celiyo waa recovery of wuxuu sameynaa blood dhiigoo dib u soo celinaa waa wax ugu muhiimsan oo bini'aadamka u isticmaala inay jirkooda kusoo celiyaan dhiigga wey cunada labaad betraf betraf waxaa loo yaqaanaa soomaalida betraf waxaa loo yaqaanaa barna guduud ee dhan dadka qaar barnada guduudan oo qofka bini'aadamka sida barnada camal u isticmaalo waay barnadaas guduudan waxay waayaan inuu faa'iideynayso waxa kamid haddaan aniga u isticmaalo maraq oo kale markaan karinaysid oo kale haddaad ku darsatid waxay kusoo celinaa recovery dhiiggaaga badane haddaad ku darsatid oo kale sida cabitaan oo kale haddaad ka dhigatid oo kale inaad qad jarjartid oo aad cabitaan ka sameysid drinkin aad cabtid oo kale wuxuu dib u soo celinaa rich asigana wuxuu ku kooban yahay rich waxyaabaha ioniska oo dhiig dib u soo celinaya oo RBCska sameynaya inuu laf spamkiisa koriyo ilaa waxyaabaha dhiig yareena waxaa kamid ah qofka jirka bini'aadamkiisa RBCska wuxuu noqonaa very down RBCska wuxuu noqonaa low RBCska yaraanaa RBCska jirka bini'aadamka wuxuu centrise u sameeyaa every 120 days oo kale 120 maalmood waxaa la sameeyaa new RBCska la sameeyaa RBCska la sameeyaa RBCska la sameeynayo marka waxaa laga sameeyaa through rashinka aad isticmaasho hadii quantity RBCska rashinka laga sameeynayo aad isticmaalno kale jirkaaga way adkaan in RBCska sameeyo marka u dhaaya cunno cunnooyinka la rabo inaad cuntid oo RBCskaaga ama dhiigaaga dib u soo celinaya cunnooyinkaana kamid ah sida betrafan oo kale kamid ah betrafan inaan mar walba maraq ku darsano raashin ku cunno aan isticmaalno aa la rabaa suuq magaalada waa yaalaa dadka badanaa quantity ahaan ma yaqaanaan si loo isticmaalo ma yaqaanaan ma gataan suuq walba aad tagtid waxaa la gadaa keelada nus dollar la gadaa waa la bahdilaa adduyadan qaaliya ka tahay marka baro cunnooyinka dalkaaga ee isticmaal si aad u noolaatid oo noloshaada recovery u sameyso cunnada saddexaad leembalbeelmada leembalbeelmada aad aan u naqaana oo waxyaabaha dhiigga bini'aadamka soo celinaya because of wuxuu ku kooban yahay rich vitaminas ku kooban yahay vitaminada uu ku kooban yahay dartiis wuxuu sameynaa inuu dhiigaaga uu sameeyo recovery inuu dib u soo celiyo dhiigaaga uu soo laabanaa waxaad dareemaysaa inuu dhiigaaga yahay dhiig fit ah qofka mar alla markuu dhiig shubo waxaa la siiyaa quantity of leembalbeelmaa la siiyaa soo dhiiggiisa recovery uu sameeya dhiiggiisa soo celiyo marka isku day inaad isticmaashid cabitaanka leembalbeelmada inaad ka dhigatid cabitaan ahaan badanaa cabitaan ahaan kaliya dhiig kuma soo naqanaya waxaa la sameeya leembalbeelmada waa la fiiqaa qolofka leembalbeelmada waxaa ka kooban yahay maadooyin fara badan oo jirka bini'aadamka u baahan anaga waxaan sameynaa inaan miirno aan waxyaabihii oo advantageka oo muhiimka noo ahay aad tuurnaa waxaa sameynaysaa qolofka oo leembalbeelmada markaad ka fiiqdid inta kale soo hartay waad isticmaale waa cune haddaad cuntid waxaad jirkaaga oo bilaaba recovery inoo sameeya oo dhiigaaga si dabiic soo noqdo leembalbeelmada waxyaabaha kale ee jirka bini'aadamka recovery ku sameynaysa ama dib u soo celinaysa waxaa kamid ah qofka bini'aadamka inay maskaxdiisa ee la shaqeyso maadaama circulationka dhiigga bini'aadamka ee badinayso maskaxda qofkana waxay sameynaya inay hay noqoto oo wax walba lasa xusuusiyo islamarkii oo recovery sameeyo marka waxay kaloo la tacaamushaa qofka haddii wadna xanuun zaada isku arko kale oo leembalbeelmo isticmaalo leembalbeelmo waxay ugu fiican tahay xilliga la fiiqo inaad fiiqdid oo qolofka aadan ku isticmaalin aadan miirin haddaad miirtid bi caadi iska cabtay bi caadi ku dartay
وابرح ذي فيتامينات بضم مكان قلف كلي بالبلاد مركات استعماش أروكتيد ويكون فائديني فيتامينات فربنا أجرك يا كمغنا أنا قلفاف قاطورنا قلف كلام طور قلف كره أو جاله أيواس كفيقة لكن قلف كهوسة واجرجرة بين نظيف أسرقة أنت هذا في خنكار كدي واجرجرة حسمان ويحي مره واسك طورة دن وحسمان أنت قلف كاس كوجر كشيدة أذان فلترين فلتر خصمان أو حسمان سكري وحقدر سنة وعبي مرك اللي بالبلد فائدة سهل نولده عند أفراد علنت عيارا علنت عيار وحياة فائدة ولده وحكمته إنه جرك بين آدم كخصمان وحيابها أو هرمونس ك إنسيس اللي عامن أو فلقل لها أما كسمية لها جرك إنه كسوق روح بدنها وديجين أو نقد ديك 100% أو كرو سوق إنه ينك عيار وحكمة سيدا كاستاد وكله وحكله حكمة سيدا بكوريد وكله وحكمة سيدا أنسلاط وكله لما إنه ينك هذا استعماله وبلا جرك إنه سمي ركوفري إنه دب صلابته جرك صاروا كعا وحنا قناع جر أو إفاي أو صامو قناع قفك أنتو كخضار عند بدنيا وكخروح بدنيا ده هذا رجال بيتك هدي أت استعمال قرار قدار فر بدن جرك وحنا قلنا جرك روح بدن أو هيلثي ونا قنا مقارك حتى أسك بدله مذيبك جالها دتك أت كويد إني حواجه مذيبك خلف سنة مذو عدان ولا حين هدي عمضة استعمالان وح جرك ولا هل مذيب أو مذيبك عدان كو لا because of دتك أو عدان كي وحي أت استعمال إني عنا قدار تسوق له عنا سجرك ولا نقض استعمالوش قروح ذا جالها يا معدان كي محاكوس كري وحاكوس كري ديج بن آدم كأو نقض 100% fit ديج الحجم بيها دوية 16 أما أبوف 16 دوية ديج أصلا داون صو نقلين جركا وحنا ديجر إفاي وقروح بدو نقنا هدو ديج 16 أو حجم بيه كيا رابو أو لو نقض أنيمي أنا قد كونديشن مخارك يا سكين كيا لا يقرنا فروره هاي أفكا أنا وحنا قنا أفقلان جر أو أن قروح بدنين قفان سو جديد شلهن مغال أنا إفين محبهنا نمركا إن هاد أديك جرك هاد كوبي عسيد هاد استيمولاسيون كوسيميس مركا إنه ينكر إنه حي دبسوا علنا ديجا سوسن كقول عن بلاد لوس ديج إنه كذا ما سوسن كقول عن هذه أنيمي كقول عن أنيمي دوا فيري فيري دانجروس قارو حاجة الله دنتو مركا عشرة يعني وسيود دونا إن ديرجليا كومنت كنا وقريبا عشر كان أنت سكسو قبل قبليننا وأنا ما سنتين إنه ينكر ديج بديناهنا وأنت وكسي بدينهين كلب كانوا حاين كوسوكم من أفرتان عنا أفرت عن أمي مثلاً وحياة كلا وجرى جرى سيدا أنا مالسك أوكي ما هذا سيدا بيرك وكلا وجرى والاستعمالا وأنت أسا أمي مثلاً مركو حاد نودي رجلسين موضوع على موضوع أصل هذا كومنت إحنا غريب لها وأنا ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.